السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muqaalka waxaan ku soo qaadanaynaa xubinka taranka ee haweenka marinka dalmada ee galmadu ay ka dhacdo ee dhiigga caadadu ay ka soo baxdo. haweenku waxay ku dadaalaan inay goobta gudaheeda ayaad u nadiifiyaan iyagoo u isticmaalaya saabuun iyo shaye udgooneeya ama carfiya, maadaama oo qoyaanka iyo huurka mararka ku dhacaya uu keeno ur iyo siifan aan qurux badnayn, gaar ahaan haweenka la qabo marka la guursado, iyagoo ku raali gelinaya raggooda ay xaasaska u yihiin. goobta way carfiyaan, qaar baa cadar mariya, qaar baa saliid udgoonaysa mariya, qaar baa aad giriimyo iyo saliido gudaha ugu shuba ka ilaalinaya qoyaanka oo meeshii diirimaad u samaynaya. qaar kale waxbay ku shidaan waxaasoo diirimaad ku abuuraya goobtaas. haddaba waxaynu insha allah muuqaalkan ku sheegaynaa arrintaas ay haweenkaasi samaynayaan waa arrin qaldan, totally waa priceless. xubinka taranka haweenku waa meel aad iyo aad u qaaliya, waana meel u baahan in aad loo ilaaliyo. goobta haweenkaasi ay aadka uga shaqeeyaan waxa ku nool bakteeriyooyin lagu magacaabo yuusiful bakteeriya ama bakteeriyooyinka faa'iidooyinka u leh xubinka taranka. bakteeriyooyinkaasi laba shaqaba way qabtaan. shaqa waxa weeyaan goobta inay protecti gareeyaan oo ay ka ilaaliyaan bakteeriyooyinka soo galaya ee iyagu hanfulka ee infekshanka iyo caabuqa ku keenaya xubinka taranka haweenka. bakteeriyooyinka tagaal bay la galaan oo way ka ilaaliyaan goobta, hadday soo galaan goobtaana iyagaa la dagaalama. shaqada kale ee ay qabtaan waxa weeyaan inay goobtaas ay ku regulayd gareeyaan pH-ka, inay ku balans gareeyaan in goobtaas ay ahaato environmental safe ah, oo markaas haddii ay galma ka dhacdo aan biyaha ninka waxba yeelayn. haddaba haweenka iyagu sameeya goobtaas inay aada u nadiifiyaan oy saamuuno cadar leh iyo saliido udgoon iyo waxyaabo markaas qallajiya ku sameeya waxa ay ka dilayaan bakteeriyooyinka faa'iidada leh ee markaa xubinkii taranka haweenku u baahnaa bay ka dilayaan, ama waxay ku samaynayaan bakteeriyadu goobtii ay joogtay inay ka kaxeeyaan oo goob kale ay geeyaan, gaar ahaan haddii biyo ay biyaha gudaha ugu shubaan bakteeriyooyinkaasi inay gudaha jidhka haweeneyda ay ku dhaadhacaan. markasta oo bakteeriyadu meel ay faa'iido ku lahayd oo ay ku jirtay oo deegaanka ay la noolayn ay ka helaysay nafaqooyinkeedii iyaduna ay ilaalinaysay, markastoo ay ka guurto waxay tagaysaa deegaan kale oo jidhka ka mid a oo aanay ku noolaan karin. kadibna taasi bakteeriyadu way cartamaysaa, markay cartantay active noqotana halkaas ayay ku dhibaataynaysaa qofkii. markaas hadday biyo ku shubaan oo bakteeriyooyinka faa'iidada u lahaa meesha ay ka guuraan oo gudaha ay galaana, xubinkii haweenka gudihiisii caabuq iyo dhibaato ayay u geysanayaan bakteeriyooyinkaasi jidhka haweeneyda. markaa qaabka haweenkaasi ay u nadiifinayaan waa qaab qaldan. inta badan xubinka taranka isaga ayaa isnadiifiya ee haweenku, bakteeriyooyinkaasi iyaga ayaa saxa, wixii meeshaa ka imanaya iyaga ayaa saxa. markaa waxaa loo baahan yahay haweenku saddex shayba inay goobta ay ka ilaaliyaan: saabuun cadar leh inay ku maydhaan inay ka ilaaliyaan, inay ku diiriyaan shay ay markaa sida in shay ay aada ugu diiriyaan waxyaabaha uunsiga la yidhaahdo ama qiiq dili kara oo xubinka taranka gudaha u geli kara oo bakteeriyooyinka dili kara inay ku sameeyaan, ama inay waxyaabo kale oo iyaguna qiiq sameynayo xubinka taranka qallajinaya inay u geeyaan, sidoo kale inay giriimyo ama saabuuno ka qayb qaadanaya xubinka taranka gudihiisu in qoyaanku uu ka yaraado oo uu qalalo inay isticmaalaan. haddii ay intaa ay sameeyaan
يجعيا سمين أيين دبعتو إن عافمان وحبي كتر ككعب ورماي كنا. أنت أصلا كسورنا يا وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.